madaxweynaha Mareykanka iyo ku-xigeenkiisa ayaa booqasho ku maraya gobollada Carolinas iyo Georgia, halkaasi oo in ka badan 1 milyan oo qofi ay bilaa koronto yihiin. Madaxweynaha Mareykanka Master Joe Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris ayaa u socdaalay ama socdaal ku maraya Carolina, North Carolina iyo Georgia kadib duufaantii baanayd ee ku dhufatay gobollada toddobaadkii hore, taasi oo ka tagtay dhimasho gaadhaysa 155 qof. Duufaanta Helene oo ah nooca afaraad ee onkodka ayaa waxaa ka dhashay qaar ka mid ah daadadkii ugu baanaa ee la arko, daadadkaasi oo qaaday guryo, baabuur, waxaana la sheegayaa inay dhibtooyintaasi ka badan tahay gobollada Carolinas, Georgia, Florida, Tennessee iyo Virginia. Waxaa kale oo ay duufaantani ka tagtay boqolaal dadweyne ah oo lalaayay, halka in ka badan 1 milyan oo qofna ay weli bilaa koronto yihiin. Waxaan laanahay magaalooyin, ayaa uu yidhi xoogayaha amniga gudaha Alejandro Mayorkas oo la socday madaxweynaha dalkaasi. Xasan Barre Ducaale, CBS TV, Hargeysa.